بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعن ونكسن إغياري ملبو أجوكتان هالكن وبرتو عن كلين ها يوتيوب كأي نحر كوررك رأي مشكلة دي كسو مغانو حادي كسو قد بدو ناقض بحا ساسيا ولحي الركيز كيكران تهليل فارح هدي ايبو ورالكا هادو إيو دم جديد او كوكالا جبتاي كيس كبارستا إكران تهليل iyadoo qaar kood ay ka aamuseen kuwana fahad yasiin ay u noqdeen garab iyo gaashaan roble waxa loo dhigay dabin culus ay adkaan doonto inuu ka tilaabo waxaan isla gudbi doonaa xogahaas hadii eebo uu raali ka ahdo waxa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dalka maxay tahay sababta waqtigan uu ugu xiranayo fahad yasiin oo aad intaas leeg ay dul hoganaysan isla markaana uu kaga baxayo heshiisadkii hore loo galay waa kuma musharaxa kaliya ee kiiska Grand Tahliil Faarax si qadiyad ah kaga dhidhiyay oo meel aad iska istaahin waxaan idin soo gudbi doonaa hadii eebo uu raali ka ahdo xogahaas iyo kuwa kale oo ku dhaaran hadii eebo uu raali ka ahdo balse waxaan ka dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe moosar barta aad naga daawanayso ee nuxurka wararka muqaalkan saaxiibadan la sii wada qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtida like to waa muhiim ee helmaamin fura calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliyaan 26kii Juun ee sanadkan aynu ku jirno ee 2022 waxaa meel aan sidaas kaga fogeyn gurigeeda laga qaaday sargaalad marxuum Ikraam Tahliil Faarax oo u shaqeynaysay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa qaaday gaari la sheegay in ay lahayd hay'adda ay u shaqeynaysay ee NISA waxana qaaday sargaal u shaqeynayay hay'addaas oo lagu magacaabo Cabdiqani Wadnaqabad sida ay baahiyeen xogo hore oo la helay kolkaas waxa arrinkaasi aad kaga hadlay oo u baahiyeen taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka jeneraal Cabdalla Cabdalla kaas oo sheegay in sargaad Ikraam Tahliil Faarax la dilay oo lagu qaarijiyay goodka Jilocow oo ah talis ay hay'addu leedahay isla markaana laba Cabdi Bile iyo gaari ambalaas oo galbinayay ay ka tilaabeen kontrolka mirnaayada ee degmada Kaaraan halkaas oo la filayo in lagu aasay duleedka degmada Kaaraan ama dhinaca xeebaha arrintan kolkii ay soo ifbaxday si aada ayay dadku walaac kaga muujinayeen inkastoo aan lagu baraarugsanayn hooyo qaali maxamuud guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaas ayaa dhankeeda waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushin sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadheeda oo u shaqeynaysa hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka hooyo qaali oo dhowr jeer wareysi bixisay ayaa sheegtay in habeenka gabadheeda la wadayo ay la hadashay isla markaana iyadoo la hadlaysa ay ku tiri hooyo waan baxayaa oo taliyaha ayaa ii wacaya intaas kadib waxaan weydiiyay ayay tiri waqtigan ma aadi kartid ee joog markaaba igu tiri bay tiri gaari ay hay'addu leedahay ayaa la soo dirayaa oo isagaas ayaan raacayaa kolkaas ayaa ugu wardambeysay waxaana kaamirooyinka qarsoon ay dubeen muuqaal gabadha oo raacaysa gaari hayl kush dulbanaan ah oo la sheegay in sargaalkan lagu magacaabo Cabdiqani Wadnaqabad uu waday markaas ayaa ugu dambeysay gabadha meel jaan iyo cirib la dhigana waa la waayay marka laga reebo warka ka soo baxaya waqtigaas Cabdalla Cabdalla oo ahaa sargaal hore oo ka tirsan hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA intaas kadib hay'adda nabadsugidda ayaa muddo 2 bil oo la ah waxa ay shaacisay in gabadhaas ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab oo lagu dilay qayb ka mid ah deegaanada maamulka Jubaland sababta gabadhaas Al-Shabaab ugu gacan gashay cidda u geysay iyo farsamooyinka loo maray qafaarkeeda midna ma aysan sharaxin hay'addu balse waxa ay warbaahinta dawladda ku daabacday in Ikraam Tahliil Faarax ay geeriyootay oo Al-Shabaab ay ugu gacan gashay sida aanay u qaarijiyeen wasiirkii amniga ee uu xilka ka qaaday Raysaare Maxamed Xuseen Roble oo wareysi habeenno ka horsiyay mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ogaa oo kaliya in gabadhaas ay qafaasheen rag qowleysata ah oo marka ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab waxaa la weydiiyay qowlistada waxa uu ka wado balse tafaasiil rasmi ah uu ka bixi waayay
markii arrinkaas ay dhacday siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabkuba meel cad ayay iska istaageen qadiyada Ikraan iyaga oo garab iyo gaashaan u noqday hooyo qaali Maxamuud Guhaad oo gabadhaas dhashay waxaa siyaasiin badani ay noqdeen kuwa markaasi ka gaabsaday kiiskan iyaga oo markaasi aada u daneynaya in Fahad Yasin Haaji Daahir uu markaa u soo dhawaado oo uu ka sii dhin Fahad Yasin Haaji Daahir ayaa eedda ugu weyn ee gabadhan dusha loo saarayay oo qaadaya iyadoo taas ay jirto ayaa dana siyaasiinta qaar waxa ay u bareereen oo ay meel cad ka istaageen kiiskan Ikraan Taliil Faarax marka hore inta aynu guda gelin siyaasiyiinta qadiyadooda muujiyay ee markaasi cadeeyay mowqifkooda waxaan eegaynaa daawadayaal dam jadiid waxa ay ku kala jabtay kiiskan Ikraan Taliil Faarax dam jadiid oo ahaa koox markaasi 4 sano ka hor waddanka ka tirinaysay oo markaa hor joogayaal ay u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Shaacdu Qaadir ayaa waxay u muuqdaan kuwa ku kala jabay kiiskan Ikraan Taliil Faarax qaarkood ayaa waxa ay kiiskan kaga hadleen si saani ah kuwana waa ay ka aamuseen kuwana waxa ay ka soo saareen war jilacsan oo markaasi aan ahayn kii laga sugayay waxaa arintaas ugu wacan in qaarkood ay u janjeeraan dhanka Fahad Yasin Haaji Daahir waana tallaabada ugu weyn ee looga baqan karayo in kiiskan ay kaga aamusaan iyadoo oo sidoo kale ay soo baxayaan xogo kale oo sheegaya in qaarkoodka ama qaarkoodba ay ku xiran yihiin Fahad Yasin Haaji Daahir madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay arrinka Ikraan dhowr jeer waxa uu sheegay in Ikraan loo baahan yahay in ay cadaalad hesho sidoo kale waxa uu dardaar ku soo jeediyey hay'adaha amniga iyo sidoo kale kuwa garsoorka ee dowladda warka Xaas Sheekh laga rabay ayaa waxa uu ahaa mid banaanka yar sida musharaxiinta kale ee mucaaradka ah waxaa sidoo kale si aad ah arrintan loogu aaneynayaa in Faarax Sheekh Cabdi Qaadir oo u hidla ah Fahad Yasin Haaji Daahir isku beenna ay yihiin hoose weliba uu dharaac damjiid ka dhex bilaabay si markaa aan culays kale loo saarin xubnahan isaga ku beesha ah tallaabooyinkan ayaa gabigood waxay u muuqdaan kuwa culays ka sii badinayay waxaa jira ilaa iyo hadda xubno damjiid ah oo aan ka hadlin marnaba kiiska Ikraan Taliil Faarax waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ah xildhibaan laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug Odowa ilaa iyo haatan marnaba kama uusan hadlin kiiska Ikraan Taliil Faarax arrintan ayaa waxay noqotay mid si aad ah loo hadalayo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaasi damjid ahaa balse hadda u muuqda inuu ka baxay waxa uu si dadban ula safan yahay Raysaari Maxamed Xuseen Roble halka lugta kalena ay u jirto dhanka iyo Fahad Yasin Haaji Daahir waana sababta uu kaga gaabsanayo arrinkan markana waxaan eegaynaa xubnaha sida aadka ah siyaasadooda arrinkan la xiriirta bannaanka u dhigan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu tilmaamo shaqsiga ugu aftahansan uguna aragtida dheer xubnaha hadda danaynaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya garan kuwa mucaaradka isku kudlada ayaa dhowr jeer waxa uu ka hadlay kiiskan waxa uuna noqday shaqsi meel cad iska istaagay arrintan oo aan marnaba aqbalin in gorgortan la geliyo waxa uu sheegay in ay marnaba aqbalaynin in kiiska Ikraan Taliil Faarax lagu xalliyo luuq hoostiis isaga oo ku booriyay ra'iisul xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble in marnaba aanu gorgortan ka gelin kiiska marxuumad sargaal Ikraan Taliil Faarax taas oo ummadda Soomaalida dhammaanteed wada taabatay Cabdiraxmaan ayaa maalin waliba waxa uu soo dhigaa bartiisa Facebook-ga qoraal uu kaga hadlayo kiiska Ikraan Taliil Faarax arrinta Fahad iyo khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna yahay shaqsi markaasi marnaba aan la loodi karin mahadsanaad ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha sida aadka arrinkan bannaanka u dhigay marka laga hadlo damjiidna waa shaqsiga keliya ee markaasi aragtidiisa Ikraan la xayirta bannaanka soo dhigay una dagaalamaya Raysaare Maxamed Xuseen Roble ayay u muuqdaan kuwa dabin ku ridaya maadaama ay hoos kala shirayaan oo ay ku boorinayaan khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale ay u muuqdaan kuwa xagal daacinaya kiiska baarista Ikraan Taliil Faarax oo aan wax taageero u muujinayn siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ku dhisan tahay taageero iyo isxulufaysi waana sababaha inta badan ay looga guuleysto shaqsiga ay markaa mucaaradka idil ay diidan ama ay ka soo horjeestaan arrintan ayaa la ogeyn
balse dadka siyaasadda odorsa waxay ku nisbeynayaan in dam jadiid ay rajo ka qabto in Fahad Yasiin uu midkood soo dhiso. Daawad Ibrahim Mishkan waxa uu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka nabadgelyo.